dhaxda naxdin leh hooyo isticmaalka TikTok dartiis loogu dilay degmada Cawood Waaq. Maxay tahay dhacdadan la yaabka leh? Hooyadan saqaabkeen loogu dilay yaa se dilay? Muuqaalkan ayaan kugula falanqayn doonaa ila soco. Aynu ku bilownay Nimco Samaal Axmed ayaa lagu dilay magaalada Cawood Waaq ee gobolka Galgaduud, waxayna sababsatay isticmaalka aaladda TikTok, halkaas ay ku baahisay muuqaallo ay ka aroodeen ehelkeeda. Sidii warbaahinta u xaqiijiyeen, xubno ka mid ah ehelka gabadhaasi waxay Nimco u geeriyootay jirdil ay u geysteen ugu yaraan 5 qof oo ka tirsanaa qoyskeeda. Dadkan ayaa gabadha ku jirdilay duleeska magaalada kadib markii ay ku qaateen gaari, waxaana la sheegay inay soo gaareen dhaawacyo culus oo sabay inay u geeriyooto jirdilkii loo geystay. Xubnaha dilay gabadhaasi oo u badnaa walaaleed ayaa ka carooday muuqaallo ay ku baahisay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, sida warbaahinta u xaqiijiyay. Gabadha la dilay abtigeeda, weelal iyo gabdho ayay isugu jireen xubnaha geystay jirdilka, kuwaasi oo hadda ku xiran saliga booliska magaalada Cawood Waaq oo falkaasi uu ka dhacay. Sheikh Ibrahim Farax Cabdulla oo soo korsaday gabadha la dilay, isla markaana abti u ahaa, ayaa warbaahinta u sheegay in Nimco oo loo geystay dhaawacyo culus uu ka soo qaaday goobtii lagu jirdilay, isla markaana ay ku geeriyootay isbitaalkaha. Sidoo kale, Sheikh Ibrahim oo ka urdaartay inuu wareysi bixiyo ayaa sheegay inay socdaan baaritaano u wado booliska magaalada Cawood Waaq oo ku saabsan sababtii loo dilay gabadha, oo hadda wararka hordhaca ay sheegayaan inay sababsatay muuqaallo ay iska dubtay. Allaah u naxariistay Nimco, waxay ahayd hooyo haysatay caruur aan la shaacin tiradooda. 3 gabdhood iyo 2 wiil ayaa loo haystaa dilka Nimco Jamaal Axmed. Maamulka degmada iyo taliska booliska Cawood Waaq ayaa ka gaabsaday inay faahfaahiyaan dhacdadan oo argagax ku abuurtay bulshada magaalada, waxaana la xaqiijiyay in la soo xiray xubnihii dhibka geystay oo baaritaano ay ku socdaan. Haddaba gabadhan ayaa si xun loogu jirdilay duleedka magaalada Cawood Waaq ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ay sababsatay inay dilaan walaaleed iyo qaar ka mid ah qoyska ay kasoo jeedo. Eelka ayaa waxay sheegeen in si xun loo jirdilay gabadhan oo markaasi soo duutay muuqaallo anshaxuma kuna baahisay aaladda TikTok, waa siday hadalka u dhigeen. Xubnaha dilay gabadhaasi ayaa waxay u badnaayeen walaalaheed oo ka carooday muuqaallo markaasi ay ku baahisay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, waxaana sidaas yiri abtigeed oo si weyn uga falceliyey jirdilkan loo geystay gabadha uu soo korsay, waa uuna sheegay inay dileen walaalaheed. Abtiga ayaa wax faahfaahin oo dheeraada ka sii bixinin dilka loo geystay gabadha uu soo korsay, balse waxa uu sheegay in xubnaha dilay gabadhaasi la soo qabtay haatan ay ku xiran yihiin saldhigga Cawood Waaq, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda si loogu qaado waajibaadka ay mudanyihiin. Dhaxda naxdin leh hooyo isticmaalka TikTok dartiis loogu dilay degmada Cawood Waaq. Maxay tahay dhacdadan la yaabka leh? Hooyadan saqaabkeen loogu dilay yaa se dilay? Muuqaalkan ayaan kugula falanqayn doonaa ila soco. Aynu ku bilownay Nimco Samaal Axmed ayaa lagu dilay magaalada Cawood Waaq ee gobolka Galgaduud, waxayna sababsatay isticmaalka aaladda TikTok, halkaas ay ku baahisay muuqaallo ay ka aroodeen ehelkeeda. Sidii warbaahinta u xaqiijiyeen, xubno ka mid ah ehelka gabadhaasi waxay Nimco u geeriyootay jirdil ay u geysteen ugu yaraan 5 qof oo ka tirsanaa qoyskeeda. Dadkan ayaa gabadha ku jirdilay duleeska magaalada kadib markii ay ku qaateen gaari, waxaana la sheegay inay soo gaareen dhaawacyo culus oo sabay inay u geeriyooto jirdilkii loo geystay. Xubnaha dilay gabadhaasi oo u badnaa walaaleed ayaa ka carooday muuqaallo ay ku baahisay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, sida warbaahinta u xaqiijiyay. Gabadha la dilay abtigeeda, weelal iyo gabdho ayay isugu jireen xubnaha geystay jirdilka, kuwaasi oo hadda ku xiran saliga booliska magaalada Cawood Waaq oo falkaasi uu ka dhacay. Sheikh Ibrahim Farax Cabdulla oo soo korsaday gabadha la dilay, isla markaana abti u ahaa, ayaa warbaahinta u sheegay in Nimco oo loo geystay dhaawacyo culus uu ka soo qaaday goobtii lagu jirdilay, isla markaana ay ku geeriyootay isbitaalkaha. Sidoo kale, Sheikh Ibrahim oo ka urdaartay inuu wareysi bixiyo ayaa sheegay inay socdaan baaritaano u wado booliska magaalada Cawood Waaq oo ku saabsan sababtii loo dilay gabadha, oo hadda wararka hordhaca ay sheegayaan inay sababsatay muuqaallo ay iska dubtay. Allaah u naxariistay Nimco, waxay ahayd hooyo haysatay caruur aan la shaacin tiradooda. 3 gabdhood
iyo labo wiil ayaa loo haystaa dilka Nimco Jamaal Axmed. Maamulka degmada iyo taliska booliska Awdwaaq ayaa ka gaabsaday inay faahfaahiyaan dhacdadan oo argagax ku abuurtay bulshada magaalada, waxaana la xaqiijiyay in la soo xiray xubnihii dhibka geystay oo baaritaano ay ku socdaan. Haddaba gabadhan ayaa si xun loogu jirdilay duleedka magaalada Awdwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ay sababsatay inay dilaan walaalaheed iyo qaar ka mid ah qoyska ay kasoo jeedo. Eelka ayaa waxay sheegeen in suxur loo jirdilay gabadhan oo markaasi soo duutay muuqaalo anshaxuma kuna baahisay aaladda TikTok. Waa siday hadalka u dhigeen. Xubnaha dilay gabadhaasi ayaa waxay u badnaayeen walaalaheed oo ka carooday muuqaalo markaasi ee ku baahisay buraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Waxaana sidaas yiri abtigeed oo si weyn uga falceliyay jirdilkan loo geystay gabadha uu soo korsay, waa uuna sheegay inay dileen walaalaheed. Abtiga ayaa wax faahfaahin oo dheeraad ah kasii bixinin dilka loo geystay gabadha uu soo korsay, balse waxa uu sheegay in xubnaha dilay gabadhaasi la soo qabtay haatanna ay ku xiran yihiin saldhigga Awdwaaq, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda si loogu qaado waajibaadka ay u mudan yihiin.